دكتور عيسى الشيخ محمد ورسامي وكمد أح سراكيش أغو سرعيسا حسب المعارض كوداني إيه قبل كجبلي أيا شير ترايدو وقر ويدكو قبتاي مقالة كجبلي waxa uu si faahfaahsan uga hadlay isla markaasina uu waxba kama jiraan ka dhigay in lagu shubtay codadkii gabiley isaga oo si qoto dheer uga warbixiyay goob kasta iyo tirada codadka ka codaynayay iyo inta soo noqotay waxaanu tilmaamay in ay ka markhaati kacayaan in aanay jirin wax lagu shubtay isagoo xusay in xisbiga mucaaradka wadani uu xaq u leeyahay in wixii tabashe uu qabo laga qanciyo balse aan loo baahnayn in lagu sheego in gabiley cod lagu shubtay isagoo ka hadlaya dhigtar ciise sheekh maxamed warsame sheekh البلدك الجبلي أي واحد يري أنا جواش يا قبلك الجبلي أنا أحويلك أم تلي قبلك الجبلي حسب جوادني أضم خاتك تهين إن بدل أنا جاي حكومة دوانو الله قامه سلجنا لي بليس قال إن بدل إذا كنا كاركين شاشة حدنا وحي قلوعة أم حبتنا قبل كيغا كسر لي حنايا إن أن كهل مو وحي حسب كيغا قلوع أه إي أما إي تبانايا أما إي تشرتونا إن عدة أي خصيصة وكمشنكا إي شعبونا سومالا جودهان إن مركا وظهر يصبح كاضي وحويا هذا اللذا صوب حي وقت يلن ضمبه اي اها الا بشطي كيف اللي يقوبك حلبا نبدي اليدا يوضا لراشها يد موقات يدا اي نقص على الماضي ان قفك في المكعية كأنما قتل الناس جميعا بالهيل وحلم ذي القف لا تدخل في الملك عيما إن صدوق ولبا ولا ليال وحو لها ترى عيما أو إلا وفوت ياحي حدي ترى دي سيدي لو كل فوتي سيدا مثل ورقتها هلكا إما كعب انتي عي احي انتي عضيصي سيدي لو كل عضيين هي انتي صاحبي مثلا وتولد ما شاء الله الى ودد قدك بقول يا سيدي كان بان لو عضين وصهره هذي اللي ليها تاسع لو شطي ومعنى صدوقات اللي توحي لح بقول يا فريت لحنا بقول يا فريد طبعاً كان الدين لقى محك السياد سلق إحلينا ووح عنا عن قبرنا إن عب الشضو حسب جاي وقبر إلا قرعيو وعدال لقو قرعيو وهو سوى صايبو أيان هم ترسو جدين إن قد كمشن قال كيد دورشي حلال الله وافتين حلال حلو قرقاته إلينا إن ولا ليال أين رقوة النولا ذن بتجريد الله وضع إلى علينا ونفتين أي النلشين أي خدين أي كتير سيستم كأي دور شغل هذا حي حن مغلي إن لصا بوق لصا تعب عضي أو لو شبتي إن كنتي ألمان أنا أنتي أفرمت كتير انتي انا قوبات تشوفني خاصة انك انتي اللي تريد شان كل يدور بقول عب يلا غفوتين هدي تايت مع الضوء قول لي هي وحبة وغشبتها لكن يا العلاب يحمان ضد لو نحبقين هو في المراكع هنا إلى طحي نقاب إن بدل يدا أن ما أهرب النورين ليه وايو تتغل الله يسوها يسوها وحوح ماكرا صندوقة وحي قديس انترنا
waxaa ka garnaqayay komishanka. Laakiin wax shicib ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan, annagaa soo galayno xisbigiya haddii la leeyahay waa ku shateen. Yaanu waa nogoo Sacad Muuse oo jibiyaha Bukora, marka hore Muuse bay la qabilahayn ayaanu marka horeba ka raacnay wadan. Macnaheedu waxay noqonaysaa ciddi wakiilka uga ahayd ayaa kula heshiisay oo ugu shubtay in xisbiga kulmiye. Walaalayaal, waxaan leenaa codka ugu badan ee wadani uga soo baxay magaalada gudaheeda ninkii ugu ololeeyay waa aniga. Walaalayaal, hadda waxaan soo jeedinayaa inaynu nabad ku caanmaalno, inaynu nabad ku wada noolaano. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman. Qofkaan Alle u qorinna iman maayo. Walaalayaal, nabadgelyadan ha la sugo, wanaagga ha la ilaaliyo. Annaga oo sama iyo wanaag iyo kalgacal iyo muxubo ugu soo biirnayna iyo naaqeedid ka noqonin. Wax badan waxay soo jeedinayaa in aad hoos loogu eego, inay anigoo keliya amaad 3,000 ba cadeeyeen, anigoo keliya kula dagaalamay Ibliiska aqal waqti la isku qabsado, ugu maagnaan rana cidna. Walaalayaal, waxaan leenahay goob kasta, sanduuq kasta, wixii laga tabanyalana ha la naga qanciyo. Wixii aan meesha ku jirinna, walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa dadka inaan la wada dhegaysan ee xaqiiqda la taabto. Wasalaatu waxaan baaqan nabadda ugu soo jeedinayaa dhammaan Soomaaliya. Colaadina wayna soo daashatay. Colaadigu intii ka hadhaya maanta nool oo tarantaynta tiyo hargeys 200 oo kun ka yar tahay baa ayaa lagu soo noqday wadanka. Maantana more than 2 million way tahay. Intii dambe la tarin colaada dadka intaa ka soo reebtay. Colaad yaa la horseedin walaal baaq nabadeed, qof ku dhinta iyo qof inagaga baxa iyo qof ku dhaawacna midna ma istaasha. Maanta sida ay Muqdisho tahay in laynoo warara inaga ilaaliya nabadgelyadana dhammaantii qof yar iyo qof weyn bixinba ka saaran. Anigoo ah afhayeenka guddida kaambiinka ee xisbiga Wadani, waxaan halkan maanta aan ka sheegayaa sida fiican ee sharafta leh ee maanta inoogu qabsoontay doorashadii madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo sheegayaa fariimaha qaarka amase eedeymaha qaarka ee ku soo cabanaya in ay gobolka Gibeley ka dhacday in lagu shubtay codkii. Waxaan caddaynanaa xisbiga Wadani annaga ayaa u ah mas-uuliyiintii u fadhiday Gibeley. Waxaa nagu ceeba in la yidhaah waxay ku shubteen oo ay ku tashadeen codkii. Waxaa lii wax ka jira ma jirto. Seerfalku waa wax laga soo shaqeeyey. Anu waxaa dhalinyartii ka shaqeyn jirtay komishinka. Ma dhici karto marnaba in lagu shubto cod, waayo goobta waxaa ka codeynayay 500 qof. 500 qof ee ka codeynayay goobta waxaa soo noqonayay waraaqo. Waxaa seexaya xisbi kasta u joogay goob joogayaal 3 muraaqib. Waxay seexayeen warqadda haddii la helo hal sanduuq oo Gibeley ka mid ah oo ay ka codeeyeen 500 qof ay ka codeynayeen oo laga helo 700 qof oo lagu shubtaan leh. Waxaanan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu xaq u leeyahay xisbiga iyagu in la qanciyo, laakiin yaan lagu rafanin. Gibeley baan lagaga shubtay annaga xisbiga uga mas-uula u fadhinay u joognaa ilaa markii codku dhammaanayay. Ilaa markuu bilaabmay waxaanan kormeerayaashii kormeerayay inta uu gobolka Gibeley u yahay. Waxaanan xaqiijinayaa inuu ka dhacay gobolka Gibeley cod xor iyo xalaala. Waxaanan leeyahay war la iska daayo kicinta dadka la kicinayo. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta reer Gibeley u dhalatay ee weliba ka tirsan xisbiga Wadani ee beenta u geynaysa musharaxa madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa tahay madaxweynihii Baritoole, waxaa tahay mustaqbalka Baritoole kii soo noqonayay. Ma aha inaad aqbasho hal iyo qof kacdoon wada,
سومالي لأن وما بحنا رفشد وما بحنا دقال waxay u baahan tahay nabad gelyo wa salaamu alaykum wa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed chuba gobolka cagaaran ee gibli